deegaanka Barsanguni oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo una jira 45 kilometir ayaa laga hirgeliyay leerka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo gaaraya ilaa iyo 30 leer kuwaasi oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo sugida amniga deegaanka. Leerarkani ku shaqeeya tamarta cadceedda ee laga hirgeliyay deegaanka Barsanguni ayaa looga gol leeyahay inay dadka deegaanka kaga faa'iideystaan isu socodka xilliyada habeenkii. Munaasabadda xariga lagaga jarayay soolarka cadceedda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni, isduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland Cumar Ismaaciil Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Xuseen Axmed Cusmaan, guddoomiyaha deegaanka Barsanguni oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyay baahida loo qabay leerarkan. Leerarka baarka aad iyo aad boqolkiiba boqol ayaan dowladda aan ugu mahadcelinaynaa. Gobernatoraha ayaan ugu mahadcelinaynaa iyo hay-adda keentay ayaan ugu mahadcelinaynaa, maadaama magacyaha ani aan toosanaynin hay-adda IOM dowladda Jubbaland aan ugu mahadcelinaynaa. Leerasha sida macnaha hore loo sheegay waaye abniga ayay noogula shaqeeyaan. Guriga haddaad jiifto oo barkinta adi aad ku seexanaysa dhilqa ay kugu soo gasho habeenkii ma hurdaysid, waayo abnigana saasuu u fiican yahay. Cumar Ismaaciil Nuur oo ah isuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha oo goobjoog ahaa munaasabadda xarig jarka ayaa ka warramay faa'iidada ay leerarkani u leeyihiin deegaanka. Maanta daahfurayna mashruucaas idin dhammaaday, inkastoo cabashooyinkiinana aan qaadi doono, taasoo ah soolarka oo aada u yar sida haddaad sheegaysaan 30 xabba ah, magaaladana ay aada u mug weyn tahay oo magaalad baaxad weyn ay tahay Barsanguni, kumana filna maruntii saan arkayna hata waxay isu jiraan ilaa 50 kilometer. Aada bay u kala fog yihiin nalalkii hadda 30 xabba laftigooda oo hal dhinac basha shidan, dhinacyadii kale weli ma shidna. Waxaana marka aan mahad ballaaran Ilaahay ka sokow aan u mahad celinaynaa hay-adda daryeel oo IOM ay meel gelisay. Aad baan u mahadsantihiin soo dhoweyntaas. Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo sidoo kale ka hadlay madasha xarig jarka, ayaa ka warbixiyay leerarkani laga hirgeliyay deegaanka Barsanguni. Waxaan rajaynayaa mashruucan hadda aan u nimid ah soolarkan daafurkiisa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ganacsiga oo qayb ka qaadanaya, oo habeenkii markuu nalku kuu shidan yahay, dukaankiina uu kuu furan yahay, ama harqaankii aad tolayso oo nalkii haysato, makhaayaddii ay furan tahay, ganacsigii ama incomekii waxbuu ka bedelayaa tuulada. Wuxuu kaloo wax ka qabanayaa xagga amniga, wax ka qabanayaa. Oo maanta markii nalkaas shidan yahay habeenkii, tuug ama nabadiid sidoo ugu soo dhuuntaa way adag tahay. Wuxuu ka qayb qaadanayaa oo kale xagga maaragtay bateriyada jaarjiga lagu jaarji garaynayo, intii taleefanada ha ahaato, waxyaalaha kale muhiimka ha ahaato, intaad meel kale fog u aadi lahaydeen, kuwa maaragtay guryihiina aad ku jaarji garaystaan oo xaafad guri walba uu jaarji garaysto family-ga, iyagana waa on board, way soo socdaan haddii la yidhaahdo. Bishan Juun hadday dhammaato waa la idiin keeni doonaa ilaa 200 xabo insha allah, 200 qoys. Deegaanka Barsanguni ayaa saldhig u ah ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, waxaana markii ugu horreysay 30 sano kadib tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya laga hirgeliyay adeegyada aasaasiga ah ee dowladeed. Maxamuud Siciid Axmed, TV-ga Som News, Kismaayo.